Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed oo ay weheliyaan saraakiil ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa kulan maanta waxay la qaateen shir guddoonka golaha wakiilada ee Soomaaliland. Shirkan oo ahaa mid albaabadu xidhan yihiin ayaa wasiirka iyo shir guddoonka golaha wakiiladu waxay ka hadleen sida ay noo xaqiijiyeen xildhibaano ka tirsan goluhu arrimo la xidhiidha amniga guud ee golaha baarlamaanka iyo sidoo kale dhacdo gacan qaad ahayd oo shalay ka dhacday golaha isla markaasina dhex martay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday dhinacyadu wax faahfaahina kama ay bixin ujeeddada shirkooda iyo waxa isla garteen. Sidoo kalena wasiirka arrimaha guduhu waxa uu soo kormeeray goobo ku yaalla xarunta baarlamaanka. Arrintan ayaa waxay timi xilli xildhibaanada golaha wakiiladu ay gudagaleen doodo la xidhiidha xaaladda guud ee waddanka iyo sidoo kale arrimaha taagan wakhtigan. Kadib markii shirguddoonka golaha wakiilada xildhibaano ay soo gudbiyeen mooshin la xidhiidha in la yaro hakiyo doodaha xeerarka caadiga ee goluhu wado, taas beddelkeedana la gudagalo dooda xaaladda guud ee dalka. Cabdifatax Red, Sub TV, Hargeysa. Masha Allah, soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmed waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagar la ii ku isticmaal social media, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. Haddaba Maxmed soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.